السلام ورحمة الله وبركاته. قدوميها وحبرشاد قبل كمدوك أحمد روس حاشي إن إسكدوها أريمها جودة عفتاح سمتر إسكدوها هولها جود يجريين تسالة حدرسة إن حلي بانويلو حسن إن أبوانة سهيرو أحنا هالدور هذا ديجان كبعدوين إن معلن كان عصادة مامولة حسن على داهر iyo dhamaan wiilasha iyo akhyaarta macallimiinta iyo gabdhahaba iyo ilmaha yararka ah iyo gabdhihii wiilo isku jira quruxda badan dhamaantiin salaam aleykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Intaa dabadeed bulo iyo bacaadweyn way galabtay iskuduwayaasha dhiggeygaan waa ku soo dhoweynayaa bacaadweyn waa meeshaa ku dhashay. Waxaan garanayaa marka cid kastoo halkan fadhida iyo cid kastoo waxbaraysa iyo cid kastoo halkan joogta waa ka badiyaa dhiggayga. Marka waa soo dhoweynayaa guddoonka waxbarashada iyo iftiga nala socda, waan u mahadcelinayaa xildhibaan Wiilo iyo sidoo kale maamulka. Waxaan aad ugu faraxsanahay iskuduwayaashaasna maaragtay dheerahay in xaruntu ay tahay xarun ku magacaaban gabar mandaabaha ka shaqeeya wasaaradda horumarinta haweenka caasho iyo maaragtay waxa ay bixisay iyo qiimeynta gabdhaha caasha loogu filan xarunta magaceeda ka gabdha ahaan ama ka wasaarad ahaan ama maaragtay ka gobol ahaan wixii maaragtay wax dhan oo caruurtaaba jirto na hoos tagta. Marka kolley wax alaale iyo wixii ku saabsan ballanqaad iyo baahi iyo garab istaag waxaa nagu hogaaminayaa walaalkay guddoomiye Axmed Ruuse isagaa u dhaafi doona. Laakiin waxaa leenahay wasaaradda horumarinta haweenka oo wax dhan oo caruurta ay jirto qaybaha iyo mashaariicda caruurta inta badan waxaa ku jirto hay-aduhu ay qabtaan mashruuc la yiraahdo Child Friends Base-ka oo ah maaragtay xarumo in laga dhex furo xarumaha caruurta oo ah meel caruurta ku madadaalooto oo ku ciyaara agabkii ciyaarta iyo agabkii madadaalinta marka waxbarashada laga tago. Magacaygu waxaa ku laban bulo waxaa lagu bixiyay waa ciyaar stage kan oo kale markaa marayay waxaa ardada ugu agtirsan laakiin ugu ciyaarta badan ardada ugu maaragtay agtirsan baa waxay ardada inta badan ciyaar baa la isaga saarayaa. Marka waxaa leeyahay akhyaarta halkan juhdiga badan gelisay oo macallimiinta oo mahadcelinaya kuwa tagana waxba inoo soo faa'iidayaan oo reer Bacaan dib baa la isugu soo noqonayaa. Nairobi iyo Borama waa tagay laakiin meesha ku soo laabtay oo shaqada ka bilaabay ugu horreysa waxay ahayd Bacaadweyn meel fog ma jirin maaragtay gaalkac ayaan joogaa. Laakiin qofka reer Bacaadweyn wuxuu maaragtay u leeyahay meel kasta uu tago Bacaadweyn inay tahay meel qabatin oo qabanaysa. Waxaana ku suntatay inaad tihiin arday maaragtay waxbarashadooda iyo akhlaaqiinkooda dhisan yahay. Axmed Saxnaaqi intaa ka badan haddaan sii faanay marka ka jaranayaa Bursaal maan loo tu-aaday du-aadii ugu faajofaajooy. Marka waa ku faajofaajoonayaa ardada oo u mahadcelinayaa guddoonka iga dambeeya warka u daynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.